Ambakatka getiga sida aurta loraro hesaha ugarka waxa lagu aloosa السلام عليكم أيي وأيي عصبي وإذن كلا سوا حد ليسا ستوري تايم وده ييو شاكو شاكو شاك حريرة أيي يا شاكتي أيي شاك دي وحي نو وشوكتي إيه دي أو عبادو قبتي حاوية حاوية رنا عررتي وسكول كي تكتي أو ورديه أي أو تكتي هل كاسان إنو قبل عبايا وارديه باقا رعماي مركاسو حيودي بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وروحنا وكلا يا عركي واربل وحا المها يرلو سمي بلدي نامحا كوغو دحاي نامحا كوغو دحاي ما سيتري وي قبتي انت بردبك قشتي يقول ايجس يدا اللي انت باقا دماتو اندي يري رانا وي عصادي dabay ugu dhajisay hala tolaay bal maxaynu yelana bal keen inta yaray sonkorta aan ku shubay wax la yiri sonkortu way qaboojisaa dabka keen bal aan ku shubay si aan yara garan may bal ka yar fadhiisa bal waagu hayno bariyo waagu hayno bariyo waagi markuu bariyo toddobaadii subaxnimo ay gaadhay ayaa hawo yar carartay oo iskuulka ay gashay iskuulka waxay ugu tagtay gabadhay saaxiibiyiin oo ladan la yidhaahdo oo ladan waa inan yar oo agoona oo hooyadeed caruur badan haysata bay u shaqaysaa ay iskuulka nadiifisaa marka ladan oo meeshii masaxaysa ayay ugu tagtay naya hadii jeerna waxa xaawo yar waxbay bartaa inanta oo way la shaqaysaa way caawisaa intaa markay dee habeen walba la habeennimo imaanaysaa meesha ladan baadri naya xaawo iska waro idnaan iska warrama gacantayda baleeg alla bisinka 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 naayahe na maxaa kugu dhacay nama dabbaa kugu dhacay maintiibaa dabbirqaabii gashatayoo igubtay igubtay ahaa alla taa miyaanan ku odhan mar hore iskaga imow naayahematan ku ihi hooyade waanu sheegay innaka nala joog waxaanu qabna had nala qabi lahayde maxaa kugu dheji inakeenakeenakeen ma inoo jiro in hagaajin iyo waxaasun ma taalo maanta iyo waxbarashe dhakhtarkii baynu qabanaynaay way yaaceen oo dhakhtarkii bay tageen gaba dhakhtarada ayaa la kulantay gabadhii ayaa ku tidhi xaawa maxaa kugu dhacay markaasay tiri aayaday baa ii gubtay markaasay tiri ma hubtaa gabadhii way yaabto nabarkii bay kulla xagga u rogeysaa kulla xagga u rogeysaa markaasay tiri haa birqaa bir bay dabka ii gashata dabeedna igu dhejisay bal ii waran maxaasay waxu jiraan maxay kuugu dhejinaysaa garan maayo habeenkii markaan iskuulka ka imaado subaxii horda markaan kaco quraacdaanu sameeya haddii aan sii joogo dhankad bay ila dhacaysa deedna waan cararaa iyadoo habeenaan cararaayo iskuulka waardiyahana ka fadhiista ilaa iskuulka laga furayo markaan iskuulka kasoo rawaxo qadadii baan kariyaa dharkeedii baan dhaqaa meeshaan gurigaan nadiifiyaa waan masaxaa weelkaan xalaa markaan dhameeyay dabadna dhankad ila dhacaysa marka hadda waxaan sameeya qol baan isku xidhaa anigoo qatan oon qadaynin markaan habeenkii haddaan islaa musqusha gal musqusha horteeda iyadoo igu sugaysa ayaan ugu imaada markaasay cunaa igu dhegta marka ogaan bay iigu dhejisay dabkan dhakhtaradii way qaracanta inantii bay daweysay foom bay qaado way buuxisa waxay tiri foomkaa qaado waxaad u geysaa macalimada maamulaha iskuulka haye meeya aabbahaa iyo hooyadaa hooyadayna way dhimata aabbahayna dagaalkii xabashadiiyo soomaalidu ku maqan yahay oo warumaha iyo waxaan igu dhacay oo weli ma usoono cid kale miyaadan lahayn ayeeye iyo abtiyaal baan leeyahay war ima hayaano gurigiina waa layga fogeeyey oo ana garan maayo aabbaa garanaya intaanu u sheegin inuu tegayo ayuu deg deg u baxay waay habeytir orda dhakhtaradii orda ma tiri orda bax ma tiri haa laba askari ayay u dirtay ay ugu yeedhay ay tiri sawiradan eega waxaan hayaa waxaanoo warah oo ilmaha yar saa loo galay naag baa maalin walba meesha ku dilaysa oo balanbalinaysa xaawo iyo tiina marka intay jidka marayeen ladan bay tiri ladan naayahay naa saa kaga tegi mayne naagta saa kaga tegi mayne inakeen anaa beriyahan oo dhan waxaan ka fikirayay saa naagta uga caari layna inakeen way soo cararina guriga agteedii siibay yimaadeen
حاوي كنت نادو لوما هلك ايجس انا وتجيه عمر كان كو يروني صبح هاي كيد بحاوي كو قبطة تي باو تيمي لدن باو تيمي عبادو عبادو اهدو اسكا ورهن عشا ايسو كادر تياتري ان انتي باي سكولكا كتشرتي كورغا كسور نظيفي كورغا كان نظيفي نيا تي واي فرحة هاي بلغم كسيتري كسو بحتي قولكو هرتدو مالها فريسو سيتري بالفردقان فريسانا يا دوا كاسي ايسو هجاج لدن ير قرقينتي قشاي اي واحد لالي وحي اي درع الهاي دوردن ورورسي مراكو قنوتي قرق دبدي سكو تورتا دبا يدنا چكا دي باي تكتايو حماري وين اي دبكو شد حماري جي مركي دبكو شد اي سيدي نا قرق مسمساحي سين تيس كردك تاي اي دبكي حماري جي قدال كلا وريك تي اي دي عبادين تي قد قدان ودركي كو قرين اي دبكي حماري جي كو جد تي باي بادكو شد دبا دواي سون نقطاي مركي سون نقطاي أي واحد سماي ساي دبق حماري دبقات كي يعني حماري كي أي دحنك تاي قل كي سالة جيل أو أي صغرين نوي كغرتا إنت أنا يقيقين أي كتري أي استرين تانا يقيقين يي سو أورينين أي عررتا يحكي دم بيكي ورقتا يدي حاوير انت سرعين بالا يا عايز كل كي بالا قفتا تي وحير مركي جوكتي أي saaladii u urta cibaado alla bisinka bisinka waa maxay waxa urayaa iyadoo haysa oo qiiqi gurgiis qabsaday ayaa laba askari irida uga soo galeen cibaadaanu doonayna markaasay tiri waa aniga cibaado haye maxay say wuxu jiraan waxaa jiraan tiro la qaada tiro qumanya tiro kera tiro ana wala ana isciilay bal hadda nafta ka goyn la wax niguma ismaysay bal gurgaygii wax xaqiiq ka baxaya digay igu shiday digo digay igu shiday nimanka askarta afka isqabteen qosol bay iska celiyeen markaas ay waxay yiraahdeen oo meeday ma yidhaahdeen cirkiyo iyo dhulka isku jira habeenka mugdiya ayay carartaa oo ma jumeela qabato iskuul baan qabanaya bay tiraahdaad ayay tagtaa ana isku yareeyo briyaro keliya ku gubay haddaan kow uga siin lahaa miya waxaan odhan migu dhici lahay naa soo bax baa la yidhahdaaba markaa tigi isku furayo jeelkaa la geeyey labadii yaryaraa macalimadii ayay u dhiibeen warqadii macalimadii warqadii bay akhrida xaaway la hadashay tiri xaawa miyaad guban tahay markaasay tiri haa markaasay tiri waxaanoo dhibaatintii kuu dhacsay maxaad maalinay ila hadluwe عدنا لمان هادلي هي هذا محين يا لمية قوري كريسا ها ما يكون غني يقولوا جي ما قبنا يا أنا جو كلاس كان سكفر دي وايرد كلاس كقلب بيت وحي سنة يسي معلمة دي وحي تلفون ودرتاي حاوى أي جديد حاوى أي جديدنا ساكا وابي ساكا لحظة وابي ساس عتاجد كي كسوي شرتا وسكول كي دوني سنة تما دوين أنت سكسا ورطو أنتو ولوك باي كاتشاب تايو او اي لعد النيد تلفون كي بيه لغا قبن واي معلمة دي كل كاي يدو كيف كريسة تلو محاد سمايسا حقات كدون تا ان ريركي ايا حاو ايو ابتغيد او ودا صعدا اسكول كي سوغا رينو ابتغا صوغا دي سلا اهمين حاو ما هي نظيفو ايا ابتغيد حاو ابتغيد ايا ايليد نظيفو ودا صعدا ايا اسكول كي يمي dabadii bay waxay ugu yimaadeen odaygii waardiyaha oo meera laysanayo oo carabisteeda talo may idhaahdaa inantaan adeerkeeda talo inanta anugu ma kaxeeya talo maxaan sameeya talo waxay doqonka wax la yidhi dagaal buu jira talo inanta ayay u yimaadeen markaasay yidhaahdeen asalaamu calaykum kasuu yidhi calaykum asalaam waxaanu doonaynay maamulaha iskuulka xafiiskiisa noo tilmaan markaasuu yidhi anaga qudhaydo halkaas aanu sii socdaa miya weligiin dad yahow miyaa weligiin dhibaataanu aragnay miyaa maqasheen ilmo yar oo bir dabka loogu shito lagu gubo sidii xoolihii say yidhaahdeen bisinki yaasinka maya maanaan maqleen waxaas anagu dhacday ina mariya maamulihii baa loo tigay maamulihii ayaa tidhi nadiifo eedo wanku soo wacayo telefoonku waa layga qaban waay alla maxaan ku farxay inaad irida maanta iiga soo gashay markaasay tidhi nadiifo eedo lug baan ka jabayo baryaha iyo baryaha bayna inta kamaan soo war doonine dhakhtar baan marna ku jirnay marna waan socon kari lahaayo maanta inaan ku soo qaado fasax ahaay meeso nabad maaha waa nabad bay tiree bal fadhiista horta marka hore
war baan idiin hayaaye intaanan warka idiin siin. Waxaa soo darajooyin iyo hadiyadaha iyo waxaasoo dhan waxaa iskala xaawo yar oo iskuulka aad iyo aada ugu fiican tahay, oo waxaasoo iyadaa la siiyey darajo ah. Ha, markaa dee u qaadataa, haye, way farxeen. Inankii abtigii iyo ayeydii oo intay fadhiisteen bay qosleen oo alaabtii way uruuriyeen. Say tiri, midda labaad, waxaan jecelahay inaan war baa idinka siiya, xaabo way dhiban tahay. Marka waxaan u dhibaataa jirtaa, waa la dilaa, cunaha la qabtaa, waa la silciyaa, waa la qadiyaa, dabbaa loogu daray, waa la soo gubeynaa markana. Odaygii iyo islaantii iyo inanki way isla kaxeen. Maxaa tiri bisinka yaasiinka, waa la gubayaa, waa la dilayaa, cunaha la qabtaya. Ay tiri bal fariista isqaboojiya. Waxaan anakaa la xaalaynaa. La xaali maysaan, see ula xaashaan bay tiri. Aan qabto, islaantii waa dhaarata. Maya fadhiiso baa la yidhi. Naa ii soo saar inanta bay tiri, ii soo saar, aan kaxaysanay. Maxaa udinka uga wardoon weydeen, maxay tiri, deys guriga ka wardoonkiisa annaku ma lihine, adigaa leh. Annaku buuggeeda iyo qalinkeeda iyo waxbarashadeeda iyo walbi iyo wanaageeda ayaanu ka warhaynaa. Maanaan arkino waynaga qarisa. Haddii aanu dhibaatada arki lahayn ileen waanu kaxayn lahayn oo askar baanu keeni lahayn. Haddana yaraysan mayno hawshan waxbaanu ka qabanaynaa. Iisoo saar, iisoo saar, baytiri. Iisoo saar, iisoo saar, nadiifo. Iisoo saar. Nahaysi, isi, isi, waan kaxaynaya. Maye, waxay tiri, klaaskeeda hadha maysate, duhurkii soo noqda. Xaweer klaaskeedii bay iska dhigatay maalintii. Duhurkii markay gaadhay ayay soo baxday. Markay soo baxday, dabadii waxaa taagan ayeydeed iyo abtigeed iyo odaygii waardiyaha. Odaygii waardiyaha oo ku xanaaqay reerkii oo yidhi xaggee ku maqnaydeen, dad ma tihidin, sida ogaan weydeen inanta oo nafta u keenay. Xaweer way soo orday, ayeeyay hesha, ayeeyay ku dhegtay, ayeeyoy, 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 ayeeyay xaggee jirtay, waa lay dilay, waa lay gubay, cunaha lay qabtay, ma nooli, ayeey. Islaantii baroor inantii oohin waa la isku dhegay, waa la dib dambe ayeeyo lagu dili maayo, cuno lagu qaban maayo, dhibaato lagu keeni maayo, lagu xanaagan maayo. Intaan noolahay gurigaygii baynu qabananaa ina keena, buu yidhaahday. Xasan tagsi buu saaray ayeeyo iyo xaawa, wuxuu yidhi kolkaa alaabteediina waan doonaya, dhakhtaradiina waan la soo hadlayaa, arintan meeshay ku dambeynaysa ayaan wax ka soo dhammaynaya, orda idinku taga. Wuxuu tegey kolkaa gurigii. Markuu gurigii tegey ayaa caashi usoo baxday. Haa, ma xasan baa? Xasano, walaal, waa la xidhay gabadhii. Askar baa loo soo dirayo, dhakhtarku usoo dirayo, waa la xidha. Cibaado inanta shandadeediina waatan anaa guriga ka soo saaray ee u qaad. Wuxuu yidhi ila soo socodsiiya markuu yimaado aabaheed. Xaawa sidaasay ku badbaaday. Caruuro badan ayaan badbaadin oo ayooyin xunxumi ay waxyeeleeyaan, laakiin xaawa sidaasay ku badbaaday. Sheekadiina ayeeyo halkaas ayaan inoogu joojinayaa maanta. Waa inoo wiiga dambe, haddii Alla yari, Isniinta, sidaa iyo nabadgelyo. Sheeko sheeko, sheeko xariira ayeeyaa sheegtay. Alif la kordhebey, alif la hosdhebey, alif la gooday, alif la kordhebey, alif la gureebey, alif la hosdhebey, ya la gureeb, alif la gooday, waw la gureeb.